rajaa wax la dhistaan way deegaanadaasi hargeysa aad baa ugu fog yihiin waxay u dhow yihiin waxay idin dhow deegaan ahaan een laascaanood baa idin dhow marka waxay idin wanaagsan in laascaanood wax ku darsataan anigu waxa idin soo jeedin la aniga suldaan mawlida nu laascaanood wax ku darsada deegaanada gobolka magaranaysay ceer gaabo ceelaf weyn een waliba caynabada toos baa loo qaadanayaa iyada oo iminka waxaaba ka bilaabatay een deen dhulku ma guure dadka guura marka waxaad horan la qolada caynaba degan oo iska soo guura meesha ka soo guura erayga waa lagu cilinay waa idinka isticmaali jiray heer caynaba waxaan leey heer caynaba dhulku ma guuro ee dadka guura dadka meesha ay nooga soo rara oo keena deegaanada burca keena soomaad garan taas waa qodob qodobka halka ay gadi way qodobka labaad inuu galay waxa weeye een horta waxa la sameeyay waxa la weeyaqaano ee magaranaysay een geopolitics waxa weeye ee deegaankan sanaag waa la wada degaa qaran laakiin kala xadeen bay imanaysaa ilaa maamulkan lagu dhawaaqay een laba sano ayaa magaranaysay dawladda ay Soomaaliya gacanta ku haynaysa laba sano kadibna waxa weeye maamul goboleed baa loo dhisay laakiin labada sano mar walba xuduud baa meesha imanaysa oo de maamulka marka la maamul goboleed marku noqdo xuduud buu yeelanaya border buu yeelanaya marka waa la kala xadeenaya dulbahante gobolka saraag way degan marka inta laga hadlayo ee magaalooyin waaweyn ba ku leeyihiin iyo deega tuulooyin waaweyn ba ku leeyihiin dadku dhana way ogeyn taas een wasangelin way degan yihiin nimanka Isaaq waliba nimanka Muuse Ismaaciil iyo na aad bay u degan meesha marka waxay noqonaysaa in la isku darsado oo idinku amaamulka khaatumo kamid noqotaan horta bal maamulka khaatumo soo yara eega soo fiiriya hadii la cajabiyo la jooga hadii kana isku soo yaaca laakiin meesha way ina yara tagtaan horta meesha wala soo fiiriya meesha lagama baqdo liga ilaa dadka qaar nuu isbedelkay ka baqdaan jinjiga aad bigo baqdaan somagan qof walba wuxuu oranayaa meeshan iyo nimankaas waxaan ma siinaya horta nimanka u taga oo soo fiiriya nimanka hadday wax wanaagsan sameeyay way iska soo noqotay laakiin bal firdhiye la soo eego waxaan u hayo wasaaradaha la idin siiyo ee magaranaysay taliya ciidanka ee magaranaysay wasiir madaxweyne ku xigeenka boosaskaas hadii la idin siiyo oo si wanaagsan la idin soo dhaweeyo meesha waa sii joogi kartaan somagan een oo waa dal magaranaysay meeshu nimanka anigu dee anigu ninka dee la leeyahay firdhiye nin odayaan oo qaana ee uma malaynayo inuu dee wax qalada sameynayo dadka cadaalad darro iyo nidaamkii dee isagoo ka dees ka soo cararay oo dee u diiday ee uu ka dagaalamay inuu dadka ku sameynayo uma malaynayo taas marka bal meesha soo fiiriya ceelaf weyn iyo caynabana waxaan leeyahay warniyo hadii imika dee layna dhahdo dhulku ma guura dadka guurana dee meesha dadka inoogu soo rara oo laga soo rarayo dadka meesha qorolugeedna reer hagar baaba deed kulaalayay niyow nimankeena habar jeclo reer hagar cididiidu ku imanaysaa ma jirto dadkan soo qabtayso reer hagar cididiidu ku imanaysaa ma jirto kolba qaylada naga daayil maada reyaal iyo uhinta iska daaya reer hagar baa noogu yimid dalkii reer hagar oo quraysh haysata anagu waan ogne anagahana waalina imaada reyaal reer hagar laydinku imanaayo ee reer hagar haddii ay iska adkaadeen dee waxa weeye magaranaysay idinka idinta la imaada reyaal waaye war bal soo qabta ragga soo reesiyo doodayn furaynaa bal hal magaranaysay waxaan falanqayn ku sameynaynaa reer awdal ma guuri karaan sidii SSCO kale caqabadaha hortaagan maxay yihiin nimankaas wax ma iska celin karaan Ismaaciil Umar Geelle ma ka badbaadi karaan Ismaaciil Umar Geelle nimanka halkan u fadhiya oo ninkaas Ismaaciil Umar Geelle habaarka qaba marat ayaa nafta u keenay reerkaas meel uu baxsan ma laha meel walba uu ku soo handarabaya way war ma maqlaysan asoo qabta ragga doodaas ee falqantaysan gelinna sabarro mogey aad iyo aad iyo inta waa sida soo dhaw way aadan ku sirey xayla ku horeebal sabarro mogey karaan maxaa u diidan inay go'aan oo ku salaamay nibaalkii mawlidow maxaa tir su'aashay u su'aalsaa samaroon inay xoroobaan oo magaranaysaa isdifaacaan maxaa hortaagan sayidinku garma siinaysaan hadda SCT maxaa waysaan nimanka ni horta samaroon hadda ka hadlo niyo waa horta samaroon meel xunbi ku yaala istaraatiijiyad ahaan marka la fiiriyo meel xunbi ku yaalaan danna waxaa ka haya Djibouti oo danteeda kama dhex arag xagga inuu maamulka dhasho ma garatay oo danteeda kama dhex arag ma garatay sababtoo
هدو ماشي ما ممكن نشوف تكاد أي فتان سويستان أو دي واحد كسر براكيب تسمع دو ده قارب بربط بكوي ماني سووي غرق يراني سووي ماشي واحد هدو كنا هدو كنا ماشي ما أنت و إنفستمنت هو يوارد قارب مرك إن ورتا إن دنا واحد كهيج ده إللي كهيج هو سمير لأن أو قرا بيني ما مسمستم قرا إيه ورتا عقبات بدن جيبوتي ايا عقباتكو اي اسبوع الورجلي الا نمكا اسبوع الورجلي ماشي كتغنا نمكا اسمح روبا يا بعد وانا هايستا لكن هاد هاد دواء ملاريا اليتوبيا معروسة وكرتارانيو لصورنا مينا يو حقا اندي ادقال وين بقتو صعدا مقرد تبوتنا دا مركا ودنتي دا قررنا سايو دا ويسكي استايد سا مقرد انا سوق مان يدرا وستنا وسوق مان يدرا كلا وسوق مان يدرا كلا وسوق مان يدرا كلا هدي ايقو فعلا يمادا نانو قرب باتري تقالي يبوا سينا مقرد مكان نمكا وهايسان هو بروح حرف شنو نمكا مكا هو بقى وهايسان سوما هداتين قول بعنتي وبلن قاعدسان مسوي حوي إني ممكن ده أنا وني ممكن نمن ده توصي يوم ماركو نيو حسكي عليه يوم ماركو لكن هدي أقرب قليسان ونيو ده سي هذا جو قرب استاجي سان وده إلا جبوتي بقى كن كحكتة اسمع عمر قيل لي خطر حيد بابا أنا دافي بس برون لا بلا سان كبت بعدين بقى مركان نمن كان بروح أوتر إيسان قطب بيو كهرب وي كان ما خسر عليه وما خسر عليه حسين يا ارى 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 مود قال لي مود قال لي وانا نيجا حط يا يعني وين سنين وانا هذا كمان ايش انا مود قال لي نيجا سنين لوس ماسي مود قال لي كيف قال لي مهاني ورا مود قال لي ما حات العيد ما تشغاله بروح فوق ونعود نفكر أفهم إيش كده نيو. أيوة كده أنا حلو. أرمك أنا غير. وهذا.